xildhibaan axmed maxamed cadoosh oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada boorama oo maanta wareysi khaasa siinayay telefishinka badda cas ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay xildhibaana ka tirsan golaha deegaanka ee boorama oo dhaliilay duqa degmada boorama horta iyagu iskuba jawaabeyna ma xushu waxay ahayd arrintii golaha baarlamaanka jamhuuriyadda somaliland gaar ahaan gobolka awdal iyo gobollada bariga ay kaga baxeen bay ahayd inay tusayeen somaliland iyo indhaha beesha caalamkaba afar iyo kontokin inay ilmaadeerkiina hoolka fadhiistaan inta kalena ay ka baxaan wixii ay sugayeen bay ahayd geesta kale xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhalilay hadalla dhowaan ka soo yeedhay maayarka degmada burco oo ku tilmaamay mid ku gafay gobollada galbeedka somalilan xildhibaanka oo arrintaasi arrimo kale ka hadlay ayaa waxa uu yidhi waxaase laakiin maalmahan dhagaha ummadda kusoo noqnoqonayay dhambaal uu soo dirayay waa ninka had iyo jeer hadallada naxligale ee bulshada kala fogeynaya la dhex wareegaya wey maayar muraad oo maalin dhaweed ka dhawaajinaya gobollada galbeedka iyo nambarka iyo neeshka ka hadlayay horta dergeysa xilada duqori ka cabtaaye nabadgelyadii aan annagu dhalinay baad horta maayar ku noqotay jaariskana ku siisa caasad kuwa bulshada inay kala fogeeyaan hadal mar walba bulshada hadal naxlila kula dhex wareegaan doonaya ayuu ka mid yahay runtii waxa weeyaan wax laga xishoodo waa mas-uul la imaamaday ummaddu dooratay gobol dhan matala oo haddana bulshadii qabiil iyo kala qaybin iyo wax liitay inuu kula dhex wareega doonaya waxaan leenahay ummadda dib uga fadhiiso wallaahi wax weeyaan dee waa wuxuu isagu ku hadaaqayay idiga laftiinna markhaati ka kamaradiinna iyo hadda ama youtubeka ayaad geli kartaan hadduu yahay nin caqli leh ama ehelu caqliyana maanta gobolka agtiisa ku dhiigbaxaya ama dhibaatada ka dhacaysa ayuu qayb ka noqon lahaa u gurman leh waa maayir matalaya ummadda intaa leeg reer burco waa dad sharaf leh waddadan weehelnahay waddadan walaalanahay laakiin uu shaqsi noocaasi guddoomiye ka noqdo waa wax runtii aan u qalmin gobolka xadaaradda leh ee burco ee intaa leeg ama magaalada intaa leeg xadaariga inuu shaqsi noocaasi ka noqdo guddoomiye xildhibaane aad u wada ogtahay waxa uu ku dhawaaqay laakiin bulshada qaar baanan ogeyn waxa uu sheegay u iftiimiyo cadeen maxay tahay ujeeddada aad u dhaliilaysa wallaahi dee dad isku mida oo wax weeyaan walaalo ah inuu tiro iyo nambar u kala sheego qaarna candhameedlan ahmin ay ku soo qaateen uu yidhaah qaarna xaajiyaddaas ahminko haddana inay isku lacag qaateen bay doonayaan uu yidhaahdo oo macnaheedu la mid ah nambariska bulshada kala degan uu ku tilmaamayo annagu waxaan leenahay labada bulsho ama labada magaalo waxba nambar u kala sheegi mayno waa hal bulsho waa hal mida una kala abtirin mayno nambar kayina waa hal nambar oo ay wada leeyihiin laba nambar oo kale leeyihiin maahaan leenahay annagu maayar muraad runtii horta dee degmooyinka imiga bercentageka kabka la yidhaahdo oo ah wixii cashuurta dib loogu soo celin jiray degmooyinkii eeda ahaa waa la simay sinaantaasina waxaanu muddo ka sugeyna bay ahayd waanaynu ka sugaynaa sidaa loo ansixiyey in iyadu kabkii degmooyinka eedii loo sameeyay inay u socdaan war golaha baarlamaanka iyo saami qaybsigiisa dastuurkood dib loogu noqdo waayo waxaad arkaysaa xisaabta iyo nimankan xisbiyada hortaagani inay ka sheekeeyaan had iyo jeer doorashiyo waxaa doorasho ma iman karto doorasho ma iman karta aan cadaaladda iyo dadku waxay tabanayaan aan laga wada fadhiisanin ma iman karto dalkii maanta lama wada lahaa dalkii maanta meel buu maray haday digreeto tahay hadday baarlamaan tahay hadday guurti tahay hadday institution walba tahay qoys buu gacan galay maamul qoys inay nabadi maayo ay ku socon waayaan baaqyada nabadda ee salmiga ee walaalnimada waraxaynu qaybsan hadday ku furmi waayaan warsiidaa bay ku furmi doonaan haddii la hedhaan gabagabadii xildhibaanka oo wax ka weydiiyey shirar kala duwan oo maalmihii u dambeeyey u socday beesha uu ka soo jeedo gabi ahaanba ka gaabsaday ka hadalka arrintani walow bulshada ku dhaqan boorama si ay ugu dhegtaagayeen arrintani wakhtigan keentay shirkaasi taasi oo loo aaneynayo arrinta tabashada saami qaybsiga isagoona sheegay in wakhti kale uu soo bandhigi doono waa jamaal cumar tubeec telefishinka caalamiga badda cas 24 tv magaalada boorama